بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن دا وضيال ومركلة ورئيسي التدبات كود ألاب وغبرتين تيفيغا يونيفرسال قيبتي سمقال دا نيروبي ورئيسي التدبات كاوحان نوكاها دلنا أرمها سياسة دا إيبولشادة وحا حلقا مرتي إنو وقع أن أمباسدور محمد عبدي أفري ودنجرها وحوها أقابلسن أن إيقاد أرمها صوماليا حدا نوحا لومغا عابا دوان أن أقابل سماها قرمدا مدوبة إرقاق أقابلسن أن أرمها قحوتيغا إيجيس كان أفريكا سدا كينيا أوغاندا صوماليا ان ايتوبيا جيبوتي اليمن ان كسو دوو marka hore tv ga universal marka xiga waxaan jeclaan lahaa in dan jiray inaad balnoogo warbixiso shalay maadaama igaad ahayd maanta maxaa lagu doortay xilkan cusub waxaad ku mutaysatay horta lagaaga bedelay kaagi hore aad iyo aad u maasan tahay universal tv mar walba waxaan aad iyo aad in ka mahadcelinaya sidii aad umadan ugu shaqeynaysaan iyo wararka saad u tabinaysaan xilkan hadda li magacaawey muddo laga joogay 6 bilood inta xilkan li magacaawina waxaan ahaa erigeega gaarka arimaha Soomaaliya oo gobolka Igaad marka dabcan qaramada midoobay ayaa waxay dareentay in loo baahan yahay hadii xal laga gaaray arimaha Soomaaliya inay qayb ka noqoto Soomaalida ka maqan Soomaaliya oo qaxootinimada ku qararay oo muhiim ah marka inay wadankooda ay mar uu ku laabtaan oo nabad ah oo durufooyinka wadanka ka soo kiciyay isla marka beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliyeed ay hadda la tacaalayaan inay xal laga gaaro marka xilka haddii waxa lii magacaabay muddo 6 bilood ah waana ku faraxsanahay runtii waana sharaf ii tahay in xilkan lii magacaabo maxay leey waa xilki shakhsi afrikaan ah ama saan oran karo shakhsi muslim ah taariikhda inta hadda hay'adan qaxootiga ay dhisneed waan garan kartaa inta sano ay dhisneed waqtiga ugu horeeyay oo qof loo magacaabo marka dabcan qofka caalamka buu ka iman laha wuxuu noqon lahaa qof cadaan ah mise wuxuu noqon lahaa qof afrikaan ah laakiin maadaama qaramada midoobay ay la socotay geedi socodka nabadeenta Soomaaliya في أورون جبلتك يدور كل هذا يعني شخصي أنت هيدا مدة بدن أرمى عن كشقي يقدر بده إني خوش عن لي مجاوا أنت هذا لي مجاوين رنتي أرميه لي حل ساري تلعب لعد أو لياقنا أو لوجه يا كقنا أنا كفر حسن رنتي أنا حل كان حد ألوري أن أباس دار محمد عبدي دوان شرب هل كان كدعي أو لوجه هلا أرمى قحوتيه ان dawladda Soomaaliya madaxweynaha cusub markaas iyo wafdigii la socday kaga qayb galay in maxaan dhigi karnaa muhiimada shirkaas laga dhaxlay waxa soo ahaa maxaa horta looga hadlay shirka runtii horta aniga ayaa baad goobkiisa lahaa inta la magacaabayna waxaan doonayaa shirceenkaas inuu suurta gala waa shir ay isku imaadeen madaxda siyaasadda wadamada Soomaalida ay ku qaxeen oo Soomaalidu waxay ku qaxeen wadamada dariska ah sida Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo Uganda iyo Yemen wadamo badan oo runtii ku qaxeen sida Sudan way jiraan oo Soomaali badan halkaas maadaama laga yaabo inay xarooyin ku jirin laakiin ay qaxooti ku yihiin marka waxaan aniga runtii aan go'aansaday hadii ay tahay in xal dhab ah laga gaaro oo dhabkaas uu noqdo xal waara xal waara waa durable solution yani xal waara in laga gaaro nolosha ay ku nool yihiin Soomaalidu oo qaxootiga ku ah gobolka waxaan go'aansaday markii inay muhiim tahay in madaxdaasi ay isku imaadaan waxaan booqday wadamada Djibouti madaxweynaha ayaa la kulmay waxaan booqday wadanka Ethiopia oo la kulmay madaxda wadanka Ethiopia waxaan booqday wadanka Kenya oo la kulmay madaxda wadanka Kenya waxaan booqday Uganda waxaan booqday Yemen oo runtii aad ogsoon tahay in dagaal sokeeyo uu ka jira Soomaali badan ay ku qaxeen iyagoo markaa nabad ka raadinaya inay Yemen ka helaan laakiin hadda ku dhibaateysan intaasi waxaan markaa baadigoobayna inay nimanka wadayaasha siyaasinta inaan isku keenno koow laga wada hadla maadaama Soomaali badan ay ku soo qaxday caalamkana aad mood in la iloobay inay Soomaali qaxooti ay jirto ay soo qaxeen maxay yeelay caalamka tan waxa ka jira dhibaatooyin fara badan ayaa Syria qax badan ka jira Syria qax badan waxa ka jira Afghanistan shacab badan waxay ka qaxayaan South Sudan shacab badan waxay ka qaxayaan Burundi marka Soomaalidu soo qaxday 91 waa la iloobay inay jiraan Soomaali wadanka Soomaaliya ka soo qaxday
1991 oo xarooy ku nool dhowr 20 sano marka arintaasi haddii culayskeeda leedahay hadii marba lagu iloobo waxa weeye marka inaad wixii durifoyno ku haastana waa la iloobi waxaad u baahan tahayna waa la iloobi marka waxaan soo wareegay wadamada soo idil waxaan ku soo wareegay Soomaalida qaxootiga oo ku nool xarooyinka soo idil ee Djibouti waxaan tagay hol hol iyo Ali Adde Malkadida waxaan ugu tagay qaxooti ku nool Ethiopia Dadaab Yemen waxaan noo suurtagalay weeydii inaan qaxootiga booqano waxay noqotay inaan kala xariirna television ka masana video conference aan la sameeyay qaxootiga ku nool Aden iyo kuwa ku nool Sanca waaban saarnay oo fadhiya wada qaadanay intii ana u qoor galaya waxa haasto oo dhibaatooyin ah madaxdaasa marka ayaan marka la qaybsaday markaas waxa soo baxday inay muhiim tahay in shir la sameeyo shirkaas oo markaas aan rabno inaan bayaanina dhibaatada Soomaaliya haysato iyo wixii laga qalan lahaa waa gartay in qaxootiga Soomaalida wadamo badan sida hadda aad sheegtay ayay ku daadsan yihiin horta qiyaas ahaan imisaal dhigi kara intaas oo wadan oo 5 wadan hadda oo qaxooti ah ku nool ama ku dacdareysan Soomaalida hadda waxa weeye inta xarooyinka ku jira register gareysan ilaa iyo waxa weeye 900 iyo konton kun yaani ilaa 1 milyan ay u dhow yihiin waa intii xarooyinka ku jira qaxooti ah loo aqoonsan yahay inta in la mid ah ayaa wadanka dhaafisa kala ku daadsan mise gudaha ku barakacay gudaha Soomaaliya in badan baa ku barakacday marka anagu hoosha aan shirkan kale heen muhiimadda waxa way number 1 horta intii Soomaaliya xal laga helaya dhab ah oo siyaasadeeda iyo nidaamkeeda ka degayso qaxootiga ku nool gobolka inay helaan difaac inay helaan daryeel inay helaan tacliin inay helaan isku socod inay helaan xornimo waa intii Soomaaliya nabad ka noqonaysa waa intii rabta oo Soomaaliya inay noqoto sida hadda qaarkood kuwa ka noqonaya Djibouti mise qaar ka noqonaya Yemen mise qaar ka noqonaya Dadaab oo iskood u noqonaya inay gudaha Soomaaliya loogu diyaariyo waxyaalihii u baahnaayeen maxay leey qof qaxooti ku noolaa intaas oo sano hal la yiri noqon la yiri masana rab inuu noqdo wuxuu u baahan yahay marka gudaha inuu ka helo iskuul isbitaal caafimaad meel uu maartay degan uu ku noolaado marka intiba Soomaaliya mise ma jirto mise way ku yarihiin marka beesha caalamka waxaan lehen indhaha Soomaaliya ku soo jeediya si dadka qaxootiga oo Soomaaliya ku noqonayaan inay u helaan ay u helaan maartay meel ay ku laabtaan kuwa gudaha ku jira oo ku barakacayna ay noolal u helaan marka maxay yeelay Soomaaliya saad ogtoon tahay dhowr 20 sano oo burbur ka dhacayba wadanka aad u burburay beesha caalamkana dhaqaale rasmi ah oo construction mase investment xoog leh lama gelinin saas la aligad marka waxay keentay in wadanku aad u liito kuwa ku noolna ay dhibaato ku noolaadaan oo ku barakacaan kuwa qaxayna inuu ku soo noqon karin marka shirka Nairobi wuxuu ahaa shir loogu talagalay markii inay beesha caalamka lagu soo jeediyay indhaheeda Soomaaliya intii rabta inay ku noolaatana geeska Afrika dowladahaas aan kala hadalna ka shukaamina inay nabad ku noolaadaan ixtiraam la dhibin la barakacinin loo cagajugleynin maxay cagajugleyn badan bay qaxootiga maartay la kulmaan waxaana kala hadlayna marka madaxda waxaana laga soo saaray go'aamo waxaana aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha Soomaaliya oo weli marka usbuuc kaliya markaas dowladdii maxalkii hayay inuu arintaasi u arkay inay muhiim tahay maxaad waxa laga hadlayaa maslaxadda shacabkiis marka ay halkan imaadaan ay runtii kala hadlaan madaxda kale oo halkan ka soo shirka ka soo qayb galay Soomaaliya qaxootigeeda kuwa noolna siday wadamada ay ku nool yihiin looga mahadcelin lahaa ay si fiican ugu noolan lahayn kuwa maqanna ay ku soo noqon lahayn hadday ay rabaan wadada ku soo noqdaan kuwa gudaha ku barakacayna runtii inay noloshoodii la kaafiyo la isku dayo inay wax laga qabto waxa tiri deegaanada ay u soo qaxeen qaxootida marar badan dhibaatooyin kala kulmaan hadda soomaali kaliya maaha meel ay tageen qaxooti kala la nool markaan aragno qaxootida hadda kenya joogo kale marar bay wax ka dhacaan dhowaan yeman waad arkaysay in doon dad saarnaa lagu duqeeyay marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ay dhacaan maxay tahay horta doorka aad ku leedihiin
horta anagu ka UNHCR ahaan daryeelka xootiga ayaan runta u xilsaarana wadamada ay ku soo qaxan waxaan rabaa inaan ku sheego Soomaali u sheego Soomaalida ku nool Yemen way dhibaateysan yihiin Yemen shacabkii Yemen ayaa u baahan badbaado waxaad u maleysay dad ku soo qaxay oo badbaado soo raasaday waxay ku nool yihiin ayaan dhibaato waxa duqeyn ayaa lagu sameeyay shacab Soomaaliyeed oo iska qaxaya oo cidna dhibaateysiin dhibaato gaarsiin madfac lagu soo rido arintaas waan ka hadalnay waan runtii condemn gareynay oo waxaan idhaahay arintaas ay tahay waa in la si degdeg ah beesha caalamka u sameeyso baaritaan kadibna cid ka dambeysa inay markaa la igu ciqaabo sababta shacabkaas kuwa kale ma kuwa kale oo waxa jira Yemen jooga oo madfac maalan wala iskaga dhaca oo madfac dhibaateysan kuwa marka iyaga naftooda dawlad difaacaysan ayna jirin qaxootiyaha markaan soo maray waxa kaloo arkay oo aad oo la yaabay dhibaato badan dhinaca macluush waxaan ku leeyahay waxa way la iloobay yacni marka hore ay soo qaxayeen waxaan garan karaa Soomaalida markay soo qaxayeen 1991 1992 waxa lagu soo riyan jiray bariis iyo baasto haddana waxaa la siiyaa raashin xataa yacni caafimaadkooda u fiicnaan mas raashin dabeecadda Soomaalida ay qaadan karin arrimahaas aan rabno marka inaan tan ka hadalno si loo beddelo nolosha ay qaxootigu ku nool yihiin raashinkaas xataa waxay ii sheegeen xataa iyaga inayna cunin oo iibiyaan xoolaha iyo waxa ay siiyaan dhibaatada waxaa gaarsiisa marka qaxootiga Soomaaliyeed in la iloobo inay jiraan qaxooti oo beesha caalamka dhaqaalihii ay gelinayeen meel kale loo aadiyo oo meelaha kale dhibaato ka jiraan loo aadiyo magacaabisteyda marka waxay keentay in arrintaas dib loo soo nooleeyo haddee ma oran karno ilaa ay beri beri dambe wax isbedelayaan laakiin waxay tahay ololada aan ku jiro inay noloshooda la bedelo marka taas waa midda Yemen midda Kenya iyo midda Ethiopia oo xarooyinka ku jiraan dhibaatooyin badan ayay ku nool yihiin maaha qof qaxooti ku nool inuu ku nool yahay nolol raaxo ah tacliintii ka xun raashinka ayaan ku sheegaa ka xun xurnimada iyo nabadaamka ay reebana ka xun marka waxaan rajaynaynaa in wada hadalka halkan lagu sameeyay beesha caalamku isbeddel sameeyo midda kale waxaan jecelnahay si dadka ay ku soo qaxeen oo ay nolosha la qaybsanayeen mise Kenya ku soo qaxaan mise Ethiopia ku soo qaxaan dagaamay ku soo qaxeen dagaamada inta badan dagaamada Soomaali uma oo Soomaali degantay maxay xuduudkii ay ku soo talaabsadeen waxaan jecelnahay marka dagaamadaasna inay beesha caalamka attention u yeelato la soo fiiriyo dadkaas wixii ay la qaybsanayeen mise biyaha aadan oo yaraana in biyahana loo hagaajiyo masaajidadka loo dhiso mise iskoolada loo dhiso si nolosha marka kuwa lagu soo qaxay iyo kuwa soo qaxay ay marka u helaan nolol iskaafisa dhaxdoodana keenta heshiisiin iyo walaaltinimo dhaxdhigta hadda maxaa u muuqata dagaamada lagu soo qaxay in dagaamada la beer dareeyay tahay oo naftooda waxba laga qabanayn marka arintaasi waxaan rajaynaynaa shirarkan hadda aan wadna iyo inta soo socotaba inaan heli doonaa runtii isbeddel dhab ah Soomaaliyana waxaan hadda olole ugu jirnaa dagaamada ay ka soo qaxeen mise Bay iyo Bakool ha noqoto mise Jubbaland ha noqoto masana Puntland ha noqoto masana Muqdisho ha noqoto inta badan hadda Muqdisho iyo Bay iyo Bakool iyo Jubbaland waa kuwa hadda ku nool Kenya kuwa Yemen ka soo qaxayna waa Banaadir iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo Somaliland in badan baa soo qaxays ilaa hadda yacni soo qof maayo oo ka soo cararay Yemen iyaga naftooda dagaamada ku soo noqonayaan oo Soomaaliya gudaheeda inay ku helaan marka nolol wanaagsan oo loo diyaariyo marka intaas wax sahlan ma aha in ma aragtay la suurtageliyo waxay u baahan tahay gurmad qaran in la sameeyo waxay u baahan tahay gurmad caalami in la sameeyo qaxootiga ku nool Kenya kale laba xero waaweyn ayaa ku taala Kenya waxa ka far badan oo Soomaaliya xiriyahaas muddo 20 sano ku noolaa nolosha aasaasiga ahna aad ay ugu dhiban yihiin sida adiga hore soo carabaabda u sheegtay deegaanada ay ka yimaadeenna waa deegaan inta badan ammaankooda uusan sida hadda u sii buurnayn dhowaan waxaad tagteen gobolka Jubbada hoos oo kale madaxdaadna kulanteen maxaa kala hadasheen si qaxootigaas loo daryeelo horta waxaan kala hadalnay oo ugu muhiimsaneed inay qaxooti Soomaaliyeed oo raba inay noqdaan
إلا سودوي إدر ربتيني نقط إلا سودوي إيغانا أن كلاشا قينو سيدي كسودوي لحيان سيدي لوغو دريال كودو لغاشا قين لها سيدي باس عالم كاللوغو أبابو لوغو سمان لها وحان رأسو آسا إنا غفا إديستا باق إلا أدرا مدحدة الصومالية مدحوينها مسا برايم منستركا بارلمانكا صوماليا اللي بدأ أقل قبل هذا ماذا حيوني هاشا قبلتك ديسان فرمتي هي اللي أباهنهن صوماليا كسوق حي صوماليا سغاشن إيكوغي إن اللي ما هدي باش عالمك اللي بين دولة أباهنهن شعب صوماليا أرهب إنا بدون كودو كون نقدان وايا انت آن أركي وحان رو عمركا إني كوباقان قرمت قرن dadka ku dhamaanaya Yemen oo badaha ku dhamaanaya umad faaca ku dhacay waa dad Soomaaliyeed waxay ka qararayaan waa nolol xumo qaxootiga xarunka ku jiraan waxaan rabnaa oo jecelnahay wadankooda inay ku soo laabtaan beesha caalamkan ee baaq u diraan si loogu soo dhawayn lahayd wadankooda waxaan u tagnay Jubaland inaan arrimahaas oo kala u aftiimina aad iyo aad aan ugu mahadsanahay runtii madaxda Jubaland wayna soo dhaweeyeen madaxweynaha ilaa iyo golaha wasiirada waxayna noo sheegay inay dadkooda rabaan inay jecel yihiin inay umadooda inay u soo laabtaan wadankooda ku soo laabtaan laakiin in lagu caawiyo sidii ku soo noqon lahaayeen ma aha inay dadkii soo barakacay oo gudaha ku dhibaateysan dad kale oo qaxootiga ka soo qaxay inay iyagana barakac ku darsamaan oo nolosha ay noqoto nolol aad iyo aad u liidata u dhibaateysan marka waa Jubaland kelimaha inta gobolo idin la xarabna inaan soo marno hadda waxaan jecelahay hadii dawladdan hadda ay golaha wasiirada waa la dhisay nidaamka cusub oo hadda dawladdan madaxweyne Farmaajo iyo Hassan Prime Ministerka ina marka ku caawino si shacabkooda maqan loo baadi goobi laha meeshii joogaan lagu ilaalin lahayd mise Kenya ha joogaan mise Ethiopia ha joogaan mise Djibouti ha joogaan mise Uganda ha joogaan mise Yemen ha joogaan mise Sudan ha joogaan waa shacab Soomaaliyeed mas'uuliyad ayaa ka saaran dawladda iyo madaxda Soomaaliyeed sidii kuwa gudaha ayaga saaran yihiin iyo kuwa banaanka joogana ayaga saaran yihiin waana kala shaqeyn doonaa maslaxadaas waana ku mahadsan yihiin shirka ka soo qayb galeen go'aamaha ka soo baxay hay'adda qaran oo qaxootiga Soomaaliya ayaa runtii iyo arintaneeytu horseed u ahayd oo nagala shaqeynaysay iyo xafiiska Prime Ministerka Prime Ministerka oo xafiiskiis ayaa runtii arimahaneeytu ya aad ugu jiray oo nagala shaqeynaya marka runtii fursad ayaa jirta shacabka Soomaaliyeed oo soo qaxay lagu gurman lahaa hooshaydana waa intaas ay u badan tahay si loo badbaadin lahaa ambassador marka la yiraahdo dadkan waa dad Soomaali qaxootiga shalay wadankooda iga ka yimid dhibaato uga soo arreen wali dhibaatadii wadanka waa ka taagan tahay inkastoo dawlad ay jirto haddana amaan la isku halleyn karo dalkii kama jiro daruufii shalay uga soo tageen way u muuqdaan hala noqdo markii la yiraahdo UNHCR waxay rabtaa siilada iyo baabuurta iyo gaadiidka laga bixiyaysiisa qofkuna nolol intaas ka badan u baahan yahay ilmihii shalay ku dhashaa laga yaabaa qaarkood inay ilmo sii dhaleen oo reero ay yihiin oo familka shalay familka uu ka ballaaran yahay ma jirtaa qorshe midaysan oo adinkii dawladda horta iska kaashanaysaan oo dadku ay ku noolaadaan horta waa runta dadka waxa weeye ilmihii generationka saddexaad ee qaxootiga ku dhalanaya waa arrin xanuunkeeda leh إني قف أسوأ يرئم هذا حرق حوتي كبالغة كدلو علمي أودل علمي يصير دلان تعليم في عن أين هاي سنة رجوا ناقصون كهري سي أين جرين شقة أين جرين حرنما يو هذا نقص صعد أين جر تاسع مركز هرتو حرب إيران نخوش شعبك الصوماليات أنت صومري اعتربت إني قحوت نما كنا ولا أبدا ماله حيروان ماله إني ودنا كذا كنا غدار waa mid keenta markii in laga shiro hadii ay noqonaayaan sidee ku noqonaayaan gudaha Soomaaliya waxa ka jira nolol ay ka helayaan hadda cid qasbaysa male in hadda noqdaan waxa weeye qofkii hadda noqonaa inta noqonaysa waa in la yiri is yaa noqonaaya yaa raba oo iyo information hastaan waxa dagsoonta wadanka hadda dagaal sokeeyo kama jira waxa ka soo qaxay waxa ay dagaal sokeeyo iyo siyaasad xumo dagaal sokeeyo Soomaaliya hadda maanta oo la leeyahay shaqsi ayaa qabiilkiisa loo dilaya male waxaa jira nabadgeli xuma guud kuwa gudaha ku noolna ay ku sabarsan yihiin kuwa ka maqanna ay jecel yihiin inay wadankooda ku soo laabtaan marka anigu waxaan oran lahaa
إني سوماليا لو جرو ماذا شعب كجذها كنا العيد إني إسكالميان سوماليا كالما لسكوجي ده جماد إني دستان تتكود كم قرن أو يرتان محيلا نورال ما إني كفيرستان نورال قحوت النما سوماليا أنت إلهي دقالها سي وتجارته إني إسقرب استعان كوميونيتي سكودا إني إسقرب استعان دجانا ما دود إني إسقرب استعان الدولدة أردت أسمع الدولدة وحنا شجعنا إني فير غير أو يلندونت محيلا ما صرت جالي كرتو waxaa ogolaan karana ma in 25 sano ilaa 25 sano dad Soomaaliyeed ay xar ku noolaadaan oo waliba hadana la ogeyn waqtiga xaradaas ay tolo soo afjari doona marka xarooyinka waa in la soo afjaro ayna waqti ku soo dhamaadaan mana leena bari hala soo afjaro waxaan leenahay haloo diyaariyey meeshii ku noqon lahayn kuwa gudaha ku nool ina ha lagu ilaaliyo gudaha oo kuwa Kenya ku nool isu xurnimo hala si haas ku socdaan qofku rabo inuu ka soo tago dhadhab soo xur ah inuu Kenya meesho rabatay kara inuu bacsharo sameysan kara inuu tacliin raadsan kara inayna noqonin dad xabis ku jira oo kor laga ilaalinayo taas aan rabnaa inaan runtii aan soo afjarno mid kale oo aad aad aan campaignka ugu jirna insha Allah taala waxa weeyaan inay beesha caalamka ay Soomaali intii rabta inay ku biirto families kooda qaxootiga ku jiraan dad badan baa tagay Europe tagay Mareykanka tagay hadda waxa ka tagay Mareykanka inay soo rogeen nidaam ah inay qaxooti badan oo Soomaali inay qaadi doonaan ololaan ugu jirnaa in arintaas ito ay dib looga noqdo oo la yiraahdo dadkii shacabka Soomaaliyeed u baahan third country settlement Mareykanka noqoto mise Yurub han noqoto in lagu kaalmeeyo inay tagaan oo families kooda xagga jooga ay ku biiraan oo nolol ay xagga ku raasadaan xal dad badan oo waxaan ognahay Mareykanka tagay hadda noloshooda hagaagtay tacliin helay caafimaad helay wadanka dib ugu soo laabtay iyagoo qaxootina tagay haddana dib ugu soo laabtay oo Soomaali hadda shaqo iyo qaranimada Soomaaliya dhismaha dhinac ka galay marka taasna waa hool aan ii taala inaan campaignkaas qaxootiga Soomaaliyeed oo raba inay wadan saddexad u gudbaan in lagu caawiyo haddana ay dhibaato badan ay naga hortaagan tahay waa gartay ambassador hadii aan u kala qaadna labo qaxootida kuwa iskood ayay u dalbanayaan inay laabtaan oo wadankoodii ay rabaan daruufaha ku laabanayaan iyaga gaar ah u ahaato kuwa doonaya inay wali prosesska ay ku jireen wadan saddexaad ay helaan dib u dejin hadda wadan ay joogaan wadan waa ka soo tageen iyaga laftirkooda UNHCR maxay qorshe ah u haysaa iyaga moogtahay UNHCR dowladaha codsanaysa UNHCR wadan ay leedahay dad ay dejinaysa male campaign ayaa u galnay haddana ugu jirnaa inay wadamada saddexaad iyo Yurubka ama Australia ama Mareykan inay ogolaadaan qaxooti Soomaaliyeed oo raba inay wadankoodii ku noolaadaan hadda arintaas ay taxkada la geli anagana hoosha aan leena waxa waayo aniga naftigeeda hadda aan campaignka ugu jira in hakadkaas laga saaro in dadkaasi ay waday wadan saddexad ku biiri doonaan si adduunka u qaybsado culayska qaxootiyaha saaran mas wadamada ay ku soo qaxayaan saaran waxay leeyahay 900 oo kun oo qaxooti ah Soomaaliyeed anaga bal 900 oo kun hal dajiyey wadan saddexad suurtagalna ma aha laakiin in yaro waxaa jirta daruufooyin gooni haysata masa caafimaad u baahan dadag u baahan masana qaraabadooda waalidiintooda family kala gooya qaar xagga jira u baahan inta waxaan leenahay si degdeg ah hooshooda ha loo fududeeyo inta kale masa Soomaaliya si degdeg ah aan u hagaajino mas inta Soomaaliya ay ka nidaamkeeda ka hagaagayo wadamadii ku nool yihiin waa inay xurnimo ay ku helaan xarooyin lagu nool yahay 25 sano 30 sano nolol ma aha meel kale caalam ka dhacaysana ma jiro kuwa Rwanda soo qaxay wadankooda ku laabtay kuwa Tanzania ku soo qaxay oo wadamada ay ku noqdeen kuwa Uganda ka soo qaxay markay Uganda dhibaatada gaartay Uganda ay ku noqdeen meel xarooyin hadda ay ku aruursan yihiin qoobiyadan Soomaalida ah iyo kuwa South Sudanese way oo aan jecelnahay inay si degdeg xara hataa dhadhaab ay tahay inay xara noqoto ani ma rabo hataa deelo dhaab ku nool yihiin caara inay ku nool yihiin si dadka kale oo dhadhaab ah ee ku nool deegaanka si xur u yihiin inay kuwa qaxootiyaha xur u noqdaan tacliinta si ay kuwa deegaanka u helaan ay u helaan shaqooyinka si ay degoo deegaanka u helaan ay u helaan nolosha si deegaanka u helaan ay u helaan inay ku noolaadaan xarooyin oo 25 sano lagu ilaaliyo oo kii soo baxa la siiyo waraaq uu ku soo baxa meeshuu ku weynaado uu ku guursado nololna maaha Soomaali waxa ugu baaqaya dadkan inay si degdeg loo soo gaaro oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo degaamada Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya
inay gurmad qaran qaataan si aad abaarta lagu gurmado oo kale in nolosha qaxootiga loo soo gurmado ayaan jeclaan lahaa een marka aad fiiriso hada Kenya aan joogno qaxootidan hadan aan ku nool xariyaha nolosha kama marmaan magaaladii wadad Soomaaliyeed laftirkooda ehelkooda ayaa magaaladii jooga ama arrimo caafimaad ay u yimaadaan waxay caqabado kala kulmaan is socodka xerada iyo wadanka dhexdiisa ah magaalada inay caasimada soo gaaraan laftirkeeda dawladda kala hadasheen waan kala hadalnay waa bidda hadda keenta inaan shirka qalqaalin shirkan oo xeynaha Kenya oo marti qaaday oo madaxweynaha Uganda uu joogay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa ninkii xibinta ugu muhiimsan ka soo qayb galay oo madaxweynaha Uganda uu joogay oo madaxweynaha South Sudan uu joogay oo madaxweynaha Sudan uu joogay oo madaxweynaha Djibouti uu joogay waa shir weligiis dhacay ma aha taariikhda intay Soomaaliya qax shacab u dhacay weligiis ma dhacin anigaana suurtageliyay inuu shir heerka intuu dhaca laga hadlo maslaxada shacabka soo qaxay hadda hore ma dhicin waa midka ugu koray oo horeysa waay marka Kenya kali kama hadlayn waxaan ka hadlaynaa kuwa ku nool Ethiopia sida oo kale kuwa ku nool Djibouti sida oo kale inay dadkan xarooyinka ku jira ayna noqonin dad xabis ku jira inay wadanka ku socon karaan inay shaqo heli karaan inay caafimaad raasan karaan inay tacliin heli karaan inay noqdaan dad xur ah ayna noqonin dad meel lagu aruuriyo oo kor laga ilaaliyo ayna noqonin xarooyinka sidaba waxaa loogu tiragalay waqti yar weligeed xarooyin looguma tiragelin dadka xarooyinka keenayna macnaheeda ma ahan inay cimri daayeen dad xaray ku noolaadaan 30 sano waa qof cimrigiis waa ma suurtageli karta arrintaas ayto mana sii socon karta shirka markaa taasa odayaasha ay ka wada hadleen madaxda wadanka wadamadan iskugu yimid waxaana rajaynaynaa waxay ku heshiiyeen marka arrimaha in la fududeeyo marka ana waxaan arki doontaa mustaqbalka intay Soomaaliya nabad ka noqonayso intay dadkan ay wadankooda ku noqonayaan inay nolosha aad sheegaysa hadda inay helaan yaan ka shaqeynaynaa inay helaan caafimaad inay helaan daryeel raashin inay helaan isku socod inay helaan tacliin inay helaan rajo markaa soo wareegay qaxootiyaha kulli rajo beelba ka muuqdo waxayna ugu yiraahdeen waxaan rabnaa wadankan inaan ku noqono waxaan wadanka hooyo ka jecelnahay maleh laakiin durufooyinka Soomaaliya ka jiraan ugu noqon kara marka shirka naftigeeda wuxuu xoogga saaray nabadeynta Soomaaliya taabagelinta dowladda Soomaaliya si loogu gurman lahaa si ay nolosha dadka ay halka gudaha ku hagaagta qaxootiyaha ay ka noqdaan shay fiican ma aha shacabkaada inuu xorooyin qaxooti ku aruursan yahay muddo badan dadka Soomaalida ah ama Yemen ha u qaxaan ama Djibouti ha u qaxaan ama Kenya ha u qaxaan meel kasta ha u qaxeen dadka qaxootiyada xiriyaha ku jira inta badan ama dad reer guuraa ah ay u badnaayeen ama dad xoolo dhaqan beerley ah deegaanada ay joogaan waa deegaano qaarkood ay wali awood ku leeyihiin in xoogaga diidan ee dowladnimada iyaga dadkaas haday rabaan qofka in dhulkiisa ku noolaado say wax loo caawin karaa sax way taa waa midda keenaysa marka inaan xoogga saarna dowladnimada Soomaaliya dhulka in la xureeyo waa dowladda halkan ku shiray waa dowladda ciidankooda meesha ka jooga Soomaaliya inta badan waa inay wadanka loo gurmado waa inay lagu noqdo degamada ay qolooyinka ay haastaan waa in laga xoreeyaa waa inay fursad u helaan shacabka soo qaxay inay beerahooda ku noqon karaan inay degamadooda ku noqon karaan marka waa midda keenta hadda inay shirkanba la qabtaba waxaan isleeyahay natiijo badan ayaa laga gaaray go'aamo badan ayaa laga soo saaray haddii go'aamadaasi ay wadaasha ugu heshiiyaan loo fuliyo waxaan isleeyahay wadankan waa la xoreen dadkana beerahooda ku noqon kuwii rabeen inay beero ku noqonaan degaamada kale iskaga noqonayaan shaqsi Soomaali ah oo qaxooti magac qaxooti loogu yeera inaan joojinaan rabnaa UNHCR ma samayn kartaa dib u celinta ka sakow shaqo abuur dadka in loo sameeyo waa midda hadda aan raadinayna inaan shaqo abuur nafteeda aan sameeyo caalamka la kaashanayna oo xafiiskan aan joogo ayaan rabnaa hadda inaan qas nafteeda annagoo la kaashanayna dowladda Soomaaliya waxaan waa wax dowladda Soomaaliya inay hoggaamiso ay tahay marka barnaamij ayaa jira shaqo abuur la yiraahdo oo dadka u qaxay qaxootiyaha kali ma aha hataa caalamka daafihiis intiisa kale oo wax soo barta oo rabo inay wadankooda ku soo noqdaan barnaamij ayaan rabaa hadda aan haddii ay noo suurta gasho oo ka shaqaynayna inay shaqo abuur qaran la sameeyo annagoo markaa la kaashanayna dowladdana aan raadina dadkaas mushaarkoodii iyo noloshoodii caalamka laga doono dowladda lagu caawiyo markaas wadankii lagu laabto si ay shaqo wadanka looga abuuro waa gartay Ambassador Maxamed waxa jiray shir saddex geesood hadda ka hor dawladda Soomaaliya dawladda Kenya iyo UNHCR ay lahayd
dowladda Kenya ku dalbanaysa in dadkan wadankooda dib loogu celiyo maadaama amaankoodii ay u arkaan in saameyn ay ku leeyahay socodka dadka Soomaalida ee qaxootiga isaga talaabaya ee magaalooyinka in muday qabsadeen qiyaastii 6 bil ah wax yar ka dhiman maxaa qorshe u yahay horta markii la magacaabay dad xusuusan tahay waxa la magacaabay waqti ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in xarooyinka la xiraayo xarooyinkana lama xiri kireen waqti xadarkaas ee duruufoyin badan ayaa jiray oo xarooyinka loo xiri kireen hadalkii wada hadalka dawladda aan la yeeshay ayaa waxa keentay inay dib u dhigaan 6 bilood dawladda ilaa hadda waxay ku dhawaaqday inay xarooyinka la xiraayo anagana waxaan leenahay shaqsi Soomaaliyeed oo xoog ku noqon kara mise si xoog akhyaarkiis lagu celin karin ayna jirin kulli hadda waxa ka soo socda maray shirka qaranka halkan lagu sameeyay oo dawladda Kenya ay hoggaaminaysay iyo murtagelinaysay waxaan isleenahay marka dawladda Kenya madaxweynaha wuxuu aniga ii sheegay inayna shaqsi Soomaaliyeed uusan ogolaanaynin inay Qatar noloshiisa la geliyo oo soo saraali ahayn uusan noqonaynin saas la aligad aad iyo aad madaxweynaha Kenya uga mahadcelinay shacabka Kenya uga mahadcelinay dawladda Kenya uga mahadcelinay martigelinta naftigeeda dhowr 20 sano shay yacni sahlan ma haddana haddii la damco inay arintaasi si kale loo meeleeyo waa inay maslaxadda shacabkaas hormuud laga dhigo mase waddanka gudihiisa ku noolaadaan xurnimaha lagu siiyo mase hala suurtageliya si degdeg ah Soomaaliya oo la xureeyo degaamadeeda la xureeyo nidaam loo sameeyo dowladnimo oo ku hagaagan si degdeg ah loo hagaajiyo intaasoo idil markii la suurtageliyay waxaan isleeyahay marka shacabka iyaga iska noqonaya laakiin hadda cid xoog lagu celinayo ma jirto qaxootiyaha Kenya ku nool qasusan waxaan inaan xaqiijiyo cid rabta inay Soomaaliya ku noqoto maanta waa xur cid rabta inay Kenya ku noolaatana dowladda Kenya iyo annaga waxay heshiis ku nahay inay shacabkaasi ku noolaan karaan Kenya waqtiga ay diyaar ka noqdoona ay noqdaan khiyaarkooda ku noqdaan dad waxaa jira qaxooti magaali ah wadankii ay ka soo qaxeen magaalada yimaadeen qaarkood haday rabaan sharciyo ma haystaan waxa waraaqo waxaa jira alien iyo wax la qaato magaalada lagu joogay inay business ku jiraan laga yaabaa inay magaaladii hanti gasteen laga yaabaa laftirkooda sidee wax u sameeynaayeen taas waa su'aal muhiim ah markii aniga aan ahaa safiirka dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya 2005 ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ah ayaan u sameeynay oo qaxooti ahayn ay waxa loo suurtageliyay waxa loo sameeyay waxa la yiraahdo alien card dadkaas wadanimadooda kama tagayaan laakiin xuquuq walba nin Kenyan ah shaqsi Kenyan ah ayay leeyihiin hal xaq u bay lahayn waa midda doorashada inay ka qayb galaan laakiin inay bacshiro sameystaan inay caasimadaha Nairobi ku nool hadda Nairobi waa aragtay islii inta Soomaali ah oo xarooyinka ku jirin oo waddanka ku soo qaxay oo haddii bacmistirku ku haysto caasimadda Nairobi ku leeyihiin Uganda ay ku leeyihiin Ethiopia caasimadda ku leeyihiin Djibouti ay ku leeyihiin caasimadda yacni nambarkaas wuu fara badan yahay laakiin mararka qaar caqabaday la kulmaan marka kuwaas haddii marka aan ogaan caqabadaas haysato waa inaan u dhuur galnaa waxaan jecelahay marka inaan shir la qaato aan ogaado xaaladdaas waxa laga qaban kara waxaana rajaynayaa in wax badan laga qaban karo waxaan isleeyahay wax badan oo noloshooda anfacis ayaa laga qaban karaa oo annaga hadda ay nala kaashtaan annaga aan dawladda la kaashan karin waxa uu muhiim ah dadkaas inay nabadgelyada ay qayb ka qaataan oo nabadgelyada waddanka iyo deegaamada ay joogaan ay qayb ka qaataan si loo sugi lahaa ayna noqonin lagu maraamarsoonin qofka qaxootiga ah mise qofka magaalada ku nool ayaa sabab u ah nabad darada meesha ka dhacda meeshaas Soomaalida intaas ugu baaqi lahaa laakiin haday jiraan dad siyaas oo kale ah ana barnaamijka ka faa'iideysanaya in arrintaas ina la soo gaarsiiyo oo waxaan ka qabanno oo marka aan dawladda la kaashan oon ogaano maxay ilaa annaga hay'adda aan hadda aniga li magacaabay waxaa saldhig u ah difaaca xuquuqda qofka qaxootiga ah marka difaacaas wuxuu ku iman karaa wax walba oo qofka noloshiisa ku saabsan oo dawladda oo marti u yahay oo la jooga ka soo galeysa u baahan in laga qabto marka waa arrin wax laga qaban karo waa arrin aan diyaar u nahay inaan runtii iska kaashanno annaga iyo dawladda Kenya annaga iyo dawladda Ethiopia dawladda Djibouti maxay aniga xilkayda xil waddanka ku aadan ma aha waa xil waddamadaas oo dawladaha ku shirkoobay ku aadan oo nolosha qaxootiga in wax laga qabtana ku saabsan waa gartay marka aad fiiriso mustaqbalka dadka qaxootiyada ee Soomaalida ah ee goobaha sad aad ciyeentay waddamada ay ku nool yihiin maxay rajadooda maxay kuula egtahay dad rajo xun weeyo dad waddankooda jecel waan arkay dad aad u rajo xun waan arkay
كعبسنا ولي كياب كقبة ودنكي إنه سن ولي دقين ماشي جوجانا نورال في عينكوا هاي سنين وامدك أنت مركي هنا حتى قرمة لوس سمية لقوا ذا حضلة شر سكويرنا وأنا يا مركا أنا أردت أسيد ذلك قلنا أمباستور وحلا شقيني سي إن يو إنكا إن إجا ذاك لسه شقي سي يو إن سأر هذا لسه شقيني سأو قحوتي قا شال الدولة ذا ودن كجوكتة هذا الدولة سوا جوكتة إن ما حد لا ذا الدولة الصومالية وحسن أوجب هنا الحين أو إسكاشيا أو إن جلا شقي سو أرتوا حرة الحمد لله نكوش يا جو دولة الصومالية وإن كبرى ركسنات شيء قوكوا وإن كبرى ركسنات إن جيران شعب صوماليات أو قدن كقحي أو كل نباتيسن حروين كقحوتية هرت إني أوجيهن ومد اللباد حدي إيه أوجيهن وإني مركب برنامج دولدة قارن كهجامين يسو يدو الله مرايا هيدا قحوتية قارنك وإني برنامج هي ديارسة أنا جا مركا وحن ديار لنا هاي أنا برنامج كدولة أي ديارس عن عاونات أرادنا عن قرب قلنا أو حق قبلنا وبدأ اللبات وحن كوبا قينا إنا دولة دو كشرت دت كان كم قن سيد يكسر نقول له هاي هدي أي ربان دي دجامد يكسر نقول عن أي دجامد ديار وح إنا يصير نقدان وعالم كله لك عشرة إلا دولة دقالكم موجين هذا دقالها لو ما لوجرا مت حجرا بس عالم إن نجا أن هو نجا هو جامين إن الله رادنا منا ده شعب كصومالي ده وحاست ده تكود نفط قاضي كعن كجستان سي هذا أبارة حق جستانين مركا دولة ده مركا وحنكو باقي لهن إن مركا شر هو جاميس أرنت عسي اللقب هذا حلا أي موجس إن أي هرتا ده درين ايك قبط الى جيران انا وحن كل شيء يا ددك ان سو اركي وا دد دولت وباحن وا دد مر ولبا تاما اني سوماليا كو نوقدان دولت الحوغوده كفايدسن هيت وا دولت داسن اني كفايدسن ددك سو نوقنا ددك سو نوقنا وحي توسيسا ودنك انو ودن هغاغاي ويه ودنك نبدي هغاغاي سايتا ودنك دب اسو كباناي واخ بيدونا كا قبان كران لكن ايغا وحو باهين ماركاي سو لابتان نولل كو فيلن ان لو سمي بد كلا waxaan ogsoonahay dad fara badan oo Soomaali ah oo tacliin u baahan qaxootiyahan ku jiraan mid hadda olole ah xoog ah aan ugu jirno waxa weeye in la helo tacliin tayo leh oo intee hatta wadanka ay ka maqan yihiin oo xarunka ay ku jiraan in loo sameeyo xarunka ku jiraan waa mid ka inta dawladda Kenya hadda inuu madaxweynaha Kenya ku dhawaaqay markii aan anaga arintaas kala hadalnay in la sameeyo dugsi waxbarasho qaxootiyaha dhadhaab oo kale lagu dhex sameeyo oo dugsigaas waxbarashada ah oo loo yaqaan technical vocational training oo xirfada gacanta tacliin kale lagu baro si markay wadanka ku laabtaan iyagoo u bilaaban yihiin ay noqdaan ku noqdaan wadankooda mid kale oo hadda anaga hadda aan aad uga hadlayno oo muhiimka waxa ay wadanka Soomaaliya abaara ka jira abaarihi waxay keenayaan in dadka barakacaan dadka markay kacaan waxay keenayaan dad badan oo wadamada dariska u qaxa in la helo in marka dadkaas la soo celinay oo waxay ka soo qaxeen lagu dhibaateeynin wadanka Kenya ayaan kala hadalnay ku cusub oo iimaanaya haday jiraan inaynan la celinin oo la rafaadin maxay qofkii xoolaha ka dhamaaday uu soo qaxay dhinacna dad oo nabadiid ayaa la dagaalaya dhinacna gaaji abaara jirta marka dadkaas ilaa 4000 waxaan ognahay haddii xisoo galeen Ethiopia intaas oo 400 oo ilaa 10000 haddii waxay ku soo socdaan Kenya intaas in la badana waxay ku socdaan Djibouti saddexda wadan oo Soomaaliya marka dariska la ayaa wadamadaas waxaan kala hadalnay oo hadda ku jiray shirkii hadda aan qabarnay in dadkaas soo qaxay in la dhibaateeyo oo xuquuq la siiyo oo xuduudka loo furo waa mid ka inta dawladda Kenya inay xuduudka ay xirtay hadda ay ku dhawaaqday kan Dhoobley iyo midka Liboy iyo midkan Buulaxawa inta hadda Soomaaliya xuduud kala leedahay Kenya iyo Soomaaliya inay xuduudahaas la xirin oo dadkaas haday soo qaxayaan
سيبنا آدنا معه لو سو دوي حتى إن سوق هنا ده ودنا كودي بيجوعان إن لقونا قاله لكن ده كسوق أمريكا أرماس يا هذا هوش النجوين وحنس ليه فرصة أن أي طالع قحطيها عن سوق أركي ده ودنا كودي جعل واي هذه هذا أجعلين سومالي إن كل أبطال الرمان وحنرجينا يا شعب كسومالي ماشي جوعان إن أرنتاس هدي هران إنن حوج الله سارن هدا إن دبل أوفيريا وسومالي الدجال سوقي كم جري dadkii inay soo noqdaan ay rabaan laga badbaadiyo inay xar ku noolaadaan dhowr sano dambe oo muhiim ah inay ku noolaadaan marka aad fiiriso hadda qaxootiga ugu badan ee Soomaalida wax Kenya ku nool yihiin een dariska ka soo koow hadana deegaan Soomaaliyeeda ku yaalo dad uga soo horeeyay hadaysan gobolada waqooyi bar jir leh dadka laftirkooda qofba qof ku soo hiiranay een culaysada ugu badan ee dawladda Kenya ay sheeganeysana waa dhanka amniga maxaa isleedahay dawladda Kenya waxay ku qabtaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku soo jabay horta dadka imaanaya culays ay leeyimaanaya ee dadkaas dad Kenyan ama ee wadanka Kenya dhaqaalaha ugu tiragalay inuu deegaamadaas ku caawiyana ee ma aha dad ugu tiragalay inay ka faa'iideystaan ee Kenya miisaaniyadda dawladda Kenya ay qaybinaysaa wax u qaybinaysaa deegaamadaas waxa markaa loo qaybinayaa shacabka deegaamadaas u dhashay وأنا لقياسي أو تركوب الوسمي وأدد حسابا مثلا كنا ولادان دقامدة هذا الصومال ذي كنا ليهن مثلا دقامدة كلو كينيا بكون ولادان إلا أفرتنا إذا دبا كونتي أي كينيا كتشرته بركا قفكي بقال الأداب أوكلا بوبليشن كلو قلت رجال هذه طبعا جبار أيس كسو أيسو دقان بس عالم كان أينا نقالكم بحنين عاونين دول دي كينيا ولا اسكاس كلجت كو أدت إنها قاعدة marka waxaan leenahay waxa weeyaan qaxootiga soo qaxay oo dhibaato ay ka soo carareen qof inuu rabo horta qof jecel inuu qaxootina qodo marba ma jira shakhsi inuu ku noolaado qaxootinimo mas u soo qax inuu qaxootina u noqdo ma jira durufoyin ayaa qofkii soo kici Kenya ka dhici karta waxay Soomaaliya ka dhacay Ethiopia ka dhici karta oo Horan bay ka dhacday waxay ka dhici karta Uganda waxay ka dhacday Rwanda marka qaxootigan soo qaxay oo Soomaalida ah mas abaaraha keenan mas dagaal sokeey ha keenan culayskee la imaadaan marka beesha caalamka waxaan rabnaa inay kala qayb qaataan dawladaha ku soo qaxeen mas kuwa Kenya ha noqdo mas kuwa Kenya mas Djibouti mas kuwa Ethiopia haddii saddexda saa ugu badan mas kuwa Yemen waxa kamid ah biyaha yaraan kara waxa kamid ah dhirta oo xaalif ku imaada waxa kamid ah caafimaad darro inay imaato waxa kamid ah iskuulada halka ka jira inay ku filnaan waxa kamid ah dhibaato badan midaas la aligeed markaa waxay keentay beesha caalamka inay u soo gurmato deegaamadaas qaxootiyaha ku saabsan dad badan oo markaa waxa dhacday hadda Kenyan ah oo igar qaxooti noqday deegaanka hadda Garissa oo kala 400,000 qof oo Kenyan ah ayaa hadda waxay ku register gareen inay Soomaali noqdeen maxay iskuuladii iyo caafimaadkii xarooyinka laga sameeyay ayaa dabcan iyagana inay ka faa'iideystaan marka sidii kale uga faa'iideysan karaan in iyagoo qaxooti yihiin ay sheegtaan inay qaxooti yihiin waa hadda dhibaatada dhadhaab ka taagan oo kale oo hadda aan dawladda kala hadlayna dadka in loo celiyo xurnimadoodii dad badan oo waxa jira naftigooda Soomaali ah oo qaxooti ah oo sharciga Kenyaanka qaateen sababta ku qaateen waxa waxay rabaan inay socdaalkooda ay muujiyaan oo furmaan dadkaas hadda badi waxay weeraadeen marka aan dhawayd aan booqday waxaan rabnaa in annaga Soomaali aanahay sharciga aan noola soo celiyo Soomaali ku soo noqon arintaas hadda waa arin aan ku dhaxjirnaa in xarooyinka qaxootiga dhadhaab in badan oo Kenyan ah oo qaxooti noqdo in qaxooti oo Kenyan noqdo in isguursatay oo isku milmay oo had sharciyada la garanaynin oo wixii Kenyan rabo marka inay noqdaan waa complex waa arin yani sahlan ma ah dadka dhahay hadda xarooyinka hal xir oo kala waxay u baahan tahay waxa soo idin laga baarandaga oo si tartiib ah loo ogaado qofka Kenyaanka inay sharciyada loo celiyo haddana in badan baan hadda ugu jirnaa olola dad badan oo ana waxaan arkay dhalinyaro badan oo Kenyan ah oo qaxooti noqdeen iyagoo yareer haddana baaluqeen jaamacadaha dhameeyeen sharciyada hagaysanin Soomaalina ma aha Kenyan ma aha waxay yihiin ma garanayaan
marka waxa weeye waa dhibaatada la imaato dadka xarooyinka xarooyinka meesha jiraanba xarooyinka dadka agagaarka degan dad badan ku milma marka dadkaasna dhibaato ku qabaan ma aha inay dadka hata qaxootinimada ay ku haysa dhibaato ay ku haysa kuwa Soomaalida soo qaxay kelima hata kuwa deegaanka ay ku milmeen qarkood maanta meel ay u baxsanay garan laayeen waa hoosha hada keentay aniga inaan dawladda Kenya kala hadlo oo hada loo fududeeyo oo in badan hada sharciyadooda loo soo celinayo inta loo soo celinayo hadaan ka shaqeyn in loo soo celiyo aan ambassador arrimaha Soomaaliya in muddo ah ka shaqeynaysay siyaasi weyn oo Soomaaliyeeda tahay inkastoo Kenyan tahay aan Soomaalna waa tahay Kenyan waa tahay labada dawladoodba nin u dhaxeeya tahay dawladda Kenya waa tahay mas'uul tahay hadana arrimaha Soomaaliya nin ku dhex jiro Soomaalnimada ay u tirsanayaan tahay aan siyaasada muddo ku soo jirtay hadda gargaarka iyo bini'aadnimada kala shaqeynaysa markaad adiga fiiriso ka Maxamed Cabdi ahaan dareen ahaan labada shaqo kee horta kala qurux badan horta marbaan runta marbaan ahaa safiirka Kenya Soomaaliya marka iida Soomaaliya safiir meel qabin Kenya ani marka waxaan qaatay labada roolba inaan safiirka Kenya Soomaaliya aan noqdo safiirka Soomaaliya Kenya aan noqdo arinta sidoo arin cajiib ayay ahayd in badan aan Soomaali u dooday kuwa badan la soo qabtay oo qaxooti ah kuwa badan oo Soomaali oo mas'uul ah iska imaada waddanka oo u baahan safiir u baahan maadaama dawladda Soomaaliya marka ay safiir meesha ku leheen roolka marbaan labada roolba isku qaatay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali u adeego waxaan ka xumahay Soomaaliya burbur ku dhacay waddan qaran ah dhisan annaga dhiigga dhacaan aan wadaagna walaalaheen ay yihiin inuu saa u burburo aad iyo aad ay dhibtay waxaan aad ugu faraxsanaa inay hool liidiba in arinta wax ka qabto mustamar baan ahay safiirka Kenya mar waxaan ahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya oo shirkii Djibouti ayaan ka qayb galay oo dowladda Cabdiqaasin ayaa wax ka soo dhisay marka dambe wadaadada ay soo kaceen Sheikh Sharif iyo Arab Xamar ugu tagay oo hata ilaa Nairobi shirar u keenay oo ka qayb geliyay siyaasadda Soomaaliya marka dambe urgoloodkii iyo gobolada dhismay qayb aan ka qaatay runtii horta labadaba waan ku faraxsanahay midda hore waxaan ugu faraxsanahay waxaan qayb ka qaatay soo celinta qaranimada Soomaaliya iyo dowladnimada waddan hadduu dowladdiisa ay burburto shaqsi walba oo ka shaqeeya inay dowladda soo noqoto runtii aqoonsi ayuu mudan yahay ana ma leeyahay lagu aqoonsada laakiin waa hool aan ku faraxsanahay waqtigaas iida dowladku meel gaar ah soo marnay waxaan ka soo bixinay siyaasadii ayaan ku jiray kala shaqeysa caalamka inay Soomaaliya ka baxdo ku meel gaarnimada in hadda dowladda la aqoonsado in dowladda ay ku sameeyso doorasho gudaha Soomaaliya waxaan ka qayb galay intaas oo shirkii Djibouti ki Embagadi ki haddana Djibouti mar kale waxaan xaqiijinay marka anaga maadaama ahay qof shaqsi ah arintaas kul u soo joogay xogaal u ahaa in aan horta Soomaaliya gudaheeda lagu sameyn kara doorasho doorashada labaad waa hadda mid dhacday oo farmaajo lagu doortay intaas runtii sharaf iyo karaamo ay ahayd hadda waxaan u soo jeestay dhinaca bini'aadnimada khusuusan qaxootiga maxay la qaxootiga ayaa qayb muhiim ka ah qaranimada Soomaaliya celinteeda intay Soomaaliya xaro ku nooshahay qaranimadeeda taama ah xarooyinkan waa in la xiraa laakiin xiritaankeeda ma aha inay waddanka xoog lagu celiyo dadka dhibaato kale sababta waxa weeye in waddankana la diyaariyo kuwa jooga dariska jooga inaan kala hadalno inay xor ku noolaadaan oo intay waddanka ka hagaagay ay noqdaan dad markay noqonayaan dad qiimo leh tayana leh inay waddanka ku noqdaan marka aad iyo aad labadaas rool aad sheegtay aad iyo aad ugu faraxsanahay waa laba rool oo marka aan isleeyahay waa loo baahan yahay in mid walba waqtigeeda markii la gaaro tii hore waxay ahayd qaranimo iyo dowladnimo iyo dib u heshiisiin iyo inay Soomaaliya dowlad ay leedahay oo calanka Soomaaliya la keeno shirarka caalamiga ah ee helaan madax hor fariisata 10 sano ayaa waxaa jirtay Soomaaliya ee dowladba ka jirin oo calanka Soomaaliya cid hor fariisata ayna jirin 1991 ilaa 2000 2000 ugu horeysa marka inay Soomaaliya dib u soo noolaato oo Djibouti madaxweynaha Djibouti iyo shacabka Djibouti runtii wax lagu xuso ay tahay intay Soomaaliya jiri doonto soo celinta qaranimada Soomaaliya dowladda Djibouti waxay ku lahayd runtii saldhig xibin weyn tiiba waxay keentay marka in la bedelo carta lagu bedelo Embagadi tu kale lagu bedelo ilaa hadda ay keentay inay Farmaajo doorto oo la keeno inay xildhibaanada Soomaaliya ee degmada la soo doortaan oo dowlad goboleedka Jubaland yaan tilaabo xoog la ka qaadno inuu dhismo
ay kent inay dadka baarlamaanka Jubaland hadda la soo tirgeliyay inay qaranka loo diro dowlad goboleedkii ma aragtay Koonfur Galbeed ee hall weyn ayaan ka qabanay ay kent inay shacabka Koonfur Galbeed ee baarlamaankaada doortaan baarlamaanka xamar taga xamar oo madaxweynaha doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyay dowlad goboleedka Galmudug ee oo kent inay Galmudug laga soo doorto Cadaado intii laga soo doorto xildhibaano xamar imaadaan يعني ما ملين كرت تقرح ده شرفت أرنتا سائل هذا أنا جا يضط أن أوجهي هي أرنتا صورنتي قاد أوجش قي وحن قاد أوفر حسنا مرك أنا نول أنا أرك رنتي أنا كحمة أنا بو قرن كان وكبر بره هلك حضنا وصاد دب وصان ولا أنا سو مالك اللي حمكلا تنين لها رنتي أنا قرن مدة إلى السودان الدول اللي مدة سو ماليا وحبر برن كرا سو حاجين كرا سو مالي وحها اللي سو مالي haddan iyo ba heshiisayo oo hadda kaanta in xamar oo dhowr iyo 20 sano doorasho ka dhicin inay suurtagalish inay doorasho ka dhacdo madaxweyne lagu doorto madaxweynaha maarta maanta goliis wasiirada ka shaqeeyaan marka waa arin aniga aan isleeyahay maxamed ahaan wax lagu faana weeyaan waxa kale runtii maadaama taariikhda aad i weydiisay arimaha aad i xanuunjiyay markii aan hooshaas aan waday kamid ahaa dagaalka gaalkacyo oo aniga aan tagay oo aad aan uga hadlay yacni shacab ku nool magaalo caasimad inay islaayaan oo weliba hub culus ay isku adeejistaan oo waxaan isku laaynayna ayna ahayn wax yacni qarannimo iyo sharaf soo celay ay ahayn oo wax yacni jahilnimo u dhow waan tagay waan ka hadalnay runta dad badana waxay igu yiraahdeen maxaad madaxda Soomaaliyeed markaa u canaanatay canaanaygama ahayn xanuun anay ahay shaqsi ahaanteyd runtii ayuu ahaa arrinta gaalkaca ka dhacday waa dark spot inta taariikhda hadda aan soo waday jibooshinta maxaa la dagaal loo baahnaa ma ahayn inuu dhaco haddana waxaan ku faraxsanahay inuu inay hagaagsan tahay oo dadkii heshiis yihiin meel kale hadda dagaal sokeeyo Soomaaliya oo ka jirayna ma jirin wadamada dhowrkan sano hadda jibooshinta aan wada marka laba qaybood baan kasoo qayb qaatay qaybta jibooshinta iyo dowlad soo celidda iyo karaamo raadista Soomaaliya iyo qaybtan oo hadda humanitarianka oo ah qaxootiyaha iyo dadka barakacay iyo intaba ku saabsan magaca Soomaaliyeed marka waxaan aad iyo aad runta ugu faraxsanahay inaan hooshaas aan noqdo shaqsi ka qayb qaatay inta hadda aniga aan uga si daacad ah uga qayb qaato runtii aad baad u mahadsan tahay danjire maxamed cabdi afe ayuu ahaa oo ah ergaga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha ay gargaarka ee qaxootiga ee Soomaalida aan horena siyaasi aad si weyn u wada taqaaneen waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaligoodna siisay waan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay kaaga mahadcelinayaan shaqada aad u qabatay ee aad u istaagtay sida Soomaalnimada waa mahadsan tahay danjire maxamed cabdi aad u mahadsan tahay Universal TV aad u mahadsan tahay